كنول مقدشو أرنتنا دي ويتيسي حراشكا بترولكا سوماليا تدودة بيشا فبرايو لغو سمينا يو لندن إجلن ودنك إنجريسكا أنو حانو قوا أرن سحا إنا يتهي ودن كينا بترول با كبوحا تهشش بدن مثلا وح بدنو إسفهم لعان أيا كجرا بترول كان هذا لقلايا بترول كلا مقدايا هرتو أنا جا أيديا ذا أنا هيستو وحال لقلايا إنفورميشن كي مثلا معلومات كي لجسو أوروريا ودن كا أيا لسو أكشما يا يو عدي دنين يسو إنا بترول كا قد لقلايا بترول لقلايا هذا مجرو سدى الحكت قوايو وحال لقلايا معلومات كي يا بترول كا ودن كوجرو يا عدي سو بارتي يا مالو كوجرو يا قبلو كوجرو فكرة داسا لقلايا الدوكا او عدي دنين يسو مركا إنا مال قشطو markaasay maal gashareysa hada dad badan baan ogeyn inuu wadankii petrol ku jiro khayraad ku jiro qoloyinkii soo baartay ee badda soo baartay ee biriga soo baartay ceelasha meesha ku jira soo baartay qoloyinkaas ayaa iib geynaya oo shirkadaha waaweyn ee adduunka u sheegayaan Soomaaliya inay intaas oo natural gas haysato intaas oo petrol ay haysato kaydadka meesha ku jiraan ceelasha meesha yaalaan waxaasay u sharaxaysaa adduunka mar horto khalad ha fahmina petrol lagadaayo ma jiro waxa lagadaaya macluumaadkii ay hay'adaha baarista sameeyeen ay soo ururiyeen aniga waxaan qabaa arinta inay sax tahay wadankana macluumaadka iyo petrolka ku jiro la iibgeeyo hay'ada qodo loo keeno faa'iido ino tahay sida la socdo waagii Suuudiga laga bilaabayo kontameeyada petrolka waxa loo ogolaaday ala wax aad u yar markii petrolkooda loo soo saaray way isbedeleen maalinta meel bay gaareen markii dambe waxay gaareen meesha ugu sareysa dadka lahaanshihiisa ownership ka ina qaateen wax la yiraahdo ownership oo dadku u leeyahay iyo shirkada shirkadaha wadankeena qalalaasi dagaal badan buu soo maray waxyaalo badan baa dhacay waan ogsoonahay laakiin still waliga anaga waxa la Soomaali petrol ku jira mise kuma jiro hadda xogti oo dhab ah la haya xogti baa la xaraashaya sidaan la socda dadka confuse ka qaaday la maartay petrolka Soomaaliya la xaraashay horta petrol la xaraashay ma jiro waxa la xaraashaya fikradii la soo ururiyay aydiyad aha tii baa la isku geynaya adduunka laga gadaaya Soomaali inuu petrol ku jiro in kale taas la ogaanaya